barmarkana dhinaca iyo xayawaanka aynu eegne dameeruhu waxay ka mid yihiin xayawaanka la manaafacsado ee dadka Soomaaliyeed ay ku shaqeystaan laakiin waxa jirta in qaar ka mid ah dadka dameeraha leh ay garaacaan iyaga oo aan daryeel wanaagsan siinin laakiin ay inta uga sii daran tahay marka ay hawlgabka noqdaan ama ay xanuunsadaan in la iskaba tuuro laakiin magaalada Hargeysa waxaa jira koox isu xil qaantay sidii loo daryeeli lahaa wariyahayaga Sadiiq Maxamed Burmad ayaa warbixintan nooga soo diray kii lahaa ayaa garaacaya maalin kasta saacado badan ayaa sidan oo kale ugu karbaashaa cidina kama qabato dameeradan dhaawacyo badan ayaa ku yaala waxay shaqeeyaan in ka badan 8 saacadood maalintii waxana ay nastaan xilliyada cadeedu sii dhacayso oo goobahan oo kale ay wax ku cunaan kuna nastaan marka ay gaboobaan ama ay dhaawacyo soo gaaraan aanay ku shaqeyn karin cidda lihi way iska tuurtaa siiba waxay u tuurtaa meel ka baxsan magaalada taasi oo dameero badan ay ku cunaan bahalladu ama waraabayaashu ninkan dameerkiisu wuu awood gabay markii uu arkay in aanu shaqo dambe awoodayn ayuu magaalada ka saaray oo uu codle kaga yimi muddo badan ayaan ku shaqaynay kula haddaanu ku anfacayno wixii wax gaboobay noqdo wax la qalanayana aanu ahayn wala sii daynaya iyo marka waqtigiisu gaadhaadu meelaha waraaba ka hel lagu dee wuxuuna karaa way wada dhaawacan yihiin haddana way raran yihiin kooxdan oo ka socota urur caafimaad oo daryeela xayawaanka dadka la nool ayaa ka naxay oo nabarrada u dhaliya dusha nabar ay ka daloolinayaan dabadeedna nabarkii u damqaya si uu markaa hore ugu cararo waxa kaloo dhaawacyada keena dameeraha oo iscuna inta badan magaalooyinka waxaa lagu wataa waa dameer lab dameerka lab wuxuu u baahan yahay dameer dhadig markaa waxay aaminsan yihiin nimankan dameeraha ku shaqaysta haddii uu meyti sameeyo ama uu saarasho sameeyo inuu xumaanayo wiik noqonayo oo u daciifayo taas waxay keentay marka muddo dheer xarig lagu hayo ee ay dilaan ayaa wuxuu sameeyaa inuu dad iyo xoolaba cuno dhakhaatiirtani way dadaaleen laakiin dhibaatada ay mayeeraankani qabaan maaha mid urur caafimaad oo isxilqaamay uu ku filaan karo dameerlayaashuna waxay ii sheegeen in maadaama ay awlaad ugu shaqeeyaan aanay kuwa dhaawacma nasin karin xukuumad la daryeeshana aanay arag Sidiiq Maxamed Burmad BBC Hargeysa markana wararka